waxaan ugu bishaareynayaa haboon in maanta laga bilaabo ilaa ay jaamacadda dhammaysanayso waxbarashadeedu bilaash tahay. jaamacadda camuud ayaa waxay maanta kulan ballaaran oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq u samaysay ardaydii dhammaystay sanno dugsiyeedka 2021-2022 ee ka soo gudbay imtixaanka shahaadiga ee fasalada form 4-ka islamarkaana isku diyaarinaya inay jaamacadda camuud ku soo biiraan. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan arday ah oo ay goobjoog ahaayeen madaxda kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda camuud, mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda, saxafiyiin iyo daneeyayaasha waxbarashada ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay munaasibaddani hormuudka kulliyadda farashka ee jaamacadda camuud, Professor Haaruun Ismaaciil Warsame, wuxuuna sheegay: jaamacadda camuud waa jaamacaddii hooyadii jaamacadaha dalka oo dhan, taasoo ay isugu yimaadaan dhammaan intaa Soomaaliga ku hadasha oo dhan iyo dhammaan dadka kale ajaanibkaba ay soo beegsadaan. taasna wax kale maa loogu imanayaa waa tayada waxbarashada. markaas aaga waxaan idin leenahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenada kala duwan ee jaamacadda camuud, oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada jaamacadda camuud, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka bulshada ee jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee isla jaamacadda camuud, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyay ardaydan kala duwan ayaa waxay sheegeen: jaamacaddu waxay ka kooban tahay 15 kulliyadood ka kooban tahay 15 kulliyadood, qaar waa undergraduate, qaar waa master, qaarna waa PhD ama specialization. waxaad ka bixi doontaa haddii eebba idmo adiga oo dadka wadnaha iyo kelyaha iyo sambabada qalaya hadduu alla yidhaahdo. waxa weeyaan waa hooyadii jaamacadaha weeyaan Somaliland iyo Soomaalida kaleba. qalbi furan ku soo dhawaada, qalbiga furan ku soo dhawaada, qalbigaan inay furaynaa jaamacaddii camuuday, jaamacaddii facaweynay, jaamacaddii jaamacadaha ku soo dhawaada. jaamacaddu waa iska maqasheen, jaamacaddu waa tan, jaamacaddu waad maqasheen, jaamacaddu waa tan. waalid baan idiinahay, aabbayaal baan idiinahay, cabsi ma jirto, toos baad noo weydiinaysaa, wax alla wixii kaa qabo toos noo weydii. cilmigu dadka wuu xoreeyaa, siduu u xoreeyaa, wuxuu ka xoreeyaa meesha yare kooban in yaroo kooban inaad ku noolaan karto ayuu kaa xoreeyaa, oo wuxuu kuu furaa inaad caalamka oo dhan haddaad cilmi barato meeshaad doonta ka shaqaysan karto ayuu kuu furaa. adigu cilmigaaga ku soo koobin, tartankaaga ku soo koobin, Soomaaliland ku soo koobin, waxaad ku soo koobtaa internationally. sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hormuudka arrimaha ardayda ee jaamacadda camuud, Cabdinaasir Daahir Cige. sharaf ay noo tahay inaan idinku soo dhoweyno jaamacadda camuud oo ah jaamacadda koowaad ee dalka. ardaydu inta jaamacadda dhiganaya talentry waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyaadka cultural week-ga ama toddobaadka dhaqanka, oo ardaygu ku soo bandhigi doono qof waliba wixii ardaydii sugan tahay, arday gaba tahay, arday waxaas tahay ku saabsan, oo ardaydiiba ku jira, oon xataa ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad soo gasha waxaan u dirnaa meelo waddan ka baxsan si ay tartanada orodka uga qayb galaan. inta badanna kubadda tartanka waxa hogaamiya ama koobka qaada ardayda freshmanka dhalinyarta, saasaan dhiirajeynaya inaad hogaanka marka soo socdaan u qabataan haddii ilaahay dhaafo. dhankiisa diiwaan hayaha guud ee jaamacadda camuud, Saleebaan Xasan Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay qaabka la isku diiwaangelinayo. jaamacadda diiwaangelintu way bilaabantay daraad sabtidii 17-kii bisha ayay bilaabatay diiwaangelintu, waxa ayna socon doontaa 30-ka bishan 10-aad ayaa ugu dambaysa haddii ilaahay dhaafo. Oktoobar 30-keeda ayaa ugu dambaysa insha Allah. diiwaangelintu waxay ka socotaa xafiiska jaamacadda ku leedahay magaalada kasoo horjeedka masaajidka Abu Hurayra ama bariga hotel Haldoor, halkaa ayay ka socotaa diiwaangelintu. waxa ayna socotaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo.
intii munaasibaddani ay socotay ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay gabadhii kaalinta koowaad u gashay imtixaamaadkii shahaadiga gobolka awdal intaaba diiwaangelintu magacaygu waa abdi cabdiraxmaan aan iskii bare waxaana haday adeed ugu sarreysay gobolka awdal kaalinta saddexaad ma ka gashay soomaalida aniga halkayga iyo himilada fog iyo dadaalku uu astaantayda waa mid aan ka maldhalin doono insha allah ugana faa'iidayn doono bulshadayda ugu dambeyntiina guddoomiyaha jaamacadda camuud dr maxamed muuse jibriir oo hadalka soo afmeeray ayaa ka warramay fursadaha iyo deeqaha waxbarasho ee ay ka heli karaan jaamacadda camuud ayaa waxa uu yidhi waxaa jira sannadkan ama maalmahan waxaannu helay ooyadna guul weyn ah in ilaa saddex dal inoogu deeqeen waxa weeye scholarships ama deeq waxbarasho dibadeed arday afartan ku dhow baan filaynaa inaan diro oo ah ardaydii qalinjabisay sannadkan haddii ilaahayd maxaa kaa xiga adiga markaa hadhow inaad hesho scholarshipkaa dibadda ee noloshaadi iyo raashinkaagi iyo wixiiba la kafaalo qaaday dadaalkaagaa kaa xiga gabadh inaad tahay kuma xidhna wiil inaad tahay kuma xidhna yaad tahay kuma xidhna waxaad shaqaysatuu ku xidhaya maantuu kuu yaallaa dadaalkaasi sidaad uga qaybgeli lahayd intaa kadib halkan waxaa ka hadashay gabadh la yidhaaha Haboon Dayib Cabdiraxmaan oo ahayd ardayadii gobolka u sarreysay ama ardayadii saddexaad ee waxa weeyaan Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa Haboon in maanta laga bilaabo ilaa ay jaamacadda dhammaysanayso waxbarashadeedu bilaash tahay hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.